lacagtu ma hayno lacagtu waxa nagu xiray dhakhtarka ciidamada haysta talaagada geliyey ayaan qaybta ayaa nagu xiray marka ma hayno lacagtaasina hadda nooma diyaarsana marka waraaqana nooma goona marka waxaanu jecelahay dee sidii ma garanaysaa dee nalagu soo gurman lahaa aad iyo aad ayaan jeclaysataa waxa weeye maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka marka cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilad oo ka taagan meesha ma jirto marka lacagtii aanu ka bixin lahayn ama ma garanaysaa dee ma hayno sida waxay ahayd musiibo dabiici u baan ugu dhacday dee roobka da'ay oo darabo iyo dee hawlawati iyo dabaylo kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto qaar dhaawacmaan waxaa ku dhintay dee xaaska iyo ruu yaasin xasana inantuna waa dhaawac inanna waa dhaawac gurigiina waa dumi waa shalayga casarkii shalay casarkii bay ahayd oo marka meelahan adana baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl guryo kaloo fara badan oo dee dilaaco oo shabay buu jiraano laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha gabadhu waxay tagtay laba qof inan iyo inan waxa weeyaan shilka halkaa ka dhacay waa arkaysaan wariyeyaashow shalay saddexdii markay ahayd ayaa roobkaasi na hela magaalada doonta mooye dad ma dhiman laakiin dhir iyo xoolaba way madheen maxay tahay bilaaska noo yimay maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin waxaanu leenahay burco ayaan daran baa la yidhaahaa iyadaana maxay tidhahay marka somalilan laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon waanu gaabsannay ma cabanno beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday dadka raashinkii wuu ka qaaday aqalladii way dumeen ma hadlayno waanu iska aamusnay maanta waxaanu ognahay dowladi nooma iman dee inaanan madaxweynena aanaan lahayn wasiirana lahayn maydkeegii baa naloo diiday lacagkeena baa layi shan boqol agaasime male meeshu dee caafimaadna dee male dhakhtarku keena baa layi cashuurta maydka gowraca miyaa la dilay maxay tahay gurigeedii baa ku dumay hantideedii ilaahay baa qoray ilaahay ma lama diidayo golihii deegaanka kuwii aanu dooranay xataanay noo imanin xataa kuwii deegaanka nooma iman oo muxuu aha bada saabkii nooma iman oo maamulkii gobolka nooma iman ilaa shalay wuxuun baa nagu warwareegaya in yaro booliisa iyaguna maydkii qaaday oo noo geeyey muxuu ahaa waarka noo geeyey khasaarahaas gurigan waxaa ku noolaa qoys baa ku noolaa islaan iyo inan iyo inan ay dhashay iyo odaygeeda waxay ahaayeen afarta qof bay ahaayeen islaantii way dhimatay inantiina waa dhaawac oo hadda way jiiftaa odaygiina waa kan inankiina laakiin inanku waa caafimaad qabaa ilaahay mahadii sha dhibaabo weyn baa ka dhacay dhibaabo aad iyo aad weyn baa ka dhacay wax gurmudoo yimina ma jiraan guryo fara badan baa dumay geedheer baa dumay dad baa ku dhintay dad baa dhaawaca waxalaala wax dawoodoo ka soo war helayna ma jiro saaka boliiska imaalay shaleto maydkiun bay qaadeenay ciddanba kusoo noqoteena ma jirto maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa layihi anagoo si lagu yidhi meeshiina waa taas wada arkaysanaa dee guryihii duunsanaa iyo wixii odhan marka waxaanu la codsanaynaa in dadkan gurmadda la soo gaaro dad baa waran oo guryahooda wada dumeen oo dawadda wada waran way gurmad degdega lala soo gaaro dadka dawladda la soo gaaro qoyska iyo qaraabadiiba ilaahay halkii uu aanu maanta ka aasan lahayn ee ka diyaar garoobi lahayn uga ducayn lahayn waa nalaga xilibay ta koowaad ta labaad waxa weeyaan waxaa xanibtay dadkaa naga qaatay maydkii ee naga dhigtay meel ee weliba lacagta doonaya ayaa naga xanibtay ayno dawladdii hoose ma hayno bada saabkii ma hayno maydka yagiina waa maqanyoo lama aasin annana halkii baanu tubannahay ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasano oo nala siiyo oo aan nalaga huursane nala siiyo ila gurigeedii xaq ahaabaa ku dumay loo dhisayay geesta kalena agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada burco doctor cabdi suudey ayaa arrintaasi ka jawaabay magaalada burco ee roobkii shalay gelinkii dambe ka daayay guri ku soo dumay waa naloo keenay gelinkii dambe ciidanka bileyska noo keenay tallaagadaanu gelinay welina tallaagaday ku jirtaa runtii qofku markuu ciidanka bileysku keeno warqad midbaaris ayay soo qortaa waaxda midbaarista ciidanka bileysku oo sifo sharciya martaa kadibna cisbitaalku warqadaada midbaaristuu ka jawaabaa markaasna ehelada loo ogol yahay inay maxay ahayd ay meydka qaataan marka ma jirto meyd lagu xidhay saaka way yimaadeen anigu ma joogna maamulka cisbitaalka uu joogay cabdirashiid oo imika agtaagan baa joogay waxaa lagu yidhi warqaddiisi ay dhiidaana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo marka si ay dhiido warqadda ayna soo gaadho ee aanu ka jawaabno markaasaa sharciga ogolaya in la aaso marka